bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum wraxmatullaahi wabarakaatu rori suuba meel kastoo aa joogtaan daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijka maxaa cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baharteena barnaamijka waxaan ku eegi doonaa habeenkii xalay -ha tole qumbuladihii waweynaa ee yurub kubaddeedoo lagu arkay habeenkii xalaytole nbebe oo rasmi ahaan u sheegay inuu ka tegaeyo kooxda kubadda cagta b s g maamulkuna warqad isagu gaarsiiyey manchester unite oo iibkeedu qarkaay u saaran yihiin reer qadar islamarkaana olmost wax walba gabagabayihiin weliba sheekooyin waaweyn ayaanu idinaynaa wax badan ayaanu ku eegi doonnaa islamarkaana kuusoo gudbin doonaa dabaal degiya city baa ka qeyba kuwa aya kuwa kale barnaamijka maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan aroresuba meel kasta aa joogtaan barnaamijku waxaa resbonse gareeya dukaanka smartphonada lagu yiibiyo ee zack smartphones nairobi kenya gariza loc fast avenue ayaad ka heli karaysaa suuqa soomaalida slii hadaba aanu ku bilownay habeenkii xaleytole waxaa jiray kulan saaxiibtinimo kaaso a wada ciyaarayeen xulalka qaranka ee wadankaasi germany iyo weliba ukrain sidoo kale morocco iyo kevard aya gu ciyaaray hadaba markaan ka hadleno ciyaarta xiisaha badnayd waxay hayd tii la daawanaya islamarkaana german iyo ukrain ayaa kulan saxiibtinimo ciyaaray waliba xidiga markaas fulrok ayaa dhaliya gool oo jarmalka u dhaliyey laakiin waa laga dhaliyey oo hadana loo saariyey oo loo sadexeeye markaasi gool kamida golasha sadexda ee ukreiniyiintu waxaa iska dhaliyay rodig kaaves iyo kimich ayaa kala dhaliyay weliba xataa xalit xidiga macquulba iyagu ciyaara huan bernado goresco

magaalada istanbul ee waddanka tarkiga xogii ugu dambeye waxay tilmaamayaan jack mier greelegh habeenkii xalay tol isagu ilmada inuu coshan kari waayey aada ugu faraxsanaa dabaaldegay wax badan markaa isagu laga qabtay beeb iyo waliba markaas askartiisa ee la arkay iyagoo sigaar dheer dhuuqayo islamarkaana safiif qoqaaq meelaha kule markaas wixii qiiq ahaa haland ayaa la arkay timihiisu qaab cajiib isaguna usoo labistay baskiiba magaalada lagu marsiiyey kumanaan ruux ba isugu soo baxay saddexleedii bay u dabaabdegayeen s cajiibkaabay iyagu sameeyeen isla markaana farxadda xidigaha iyo taageeryaashoodu bay la qeybsanayeen dabcaan warbaahintoo dhanba hadal baa soo jiitay hadalkaasoo isagu jeediya ninka lagu magacaabo jack grilligh futboll darle ayaa waxay ku waramaysaa isagunau yiri ama kaamerooyinku ayaa soo qabtay isagoo leh bliis dhongo fadlan ha bixin meelnaha aadin وان كبرين ارجوك لا ترحل وان كبرينا هبين مركز وان كبريا هذا كتجين مركز أو كداي لكن قرشيس قرشي سي بلانكي سوى دكسري كوحدنا وهو مع السلامين عند الناس اللي وركي وجودا بيت الماميان ولي بحتى وعلى باب جوارديولا ده حقعدوا حيت الماميان إن هيجسوا بسوا سعيه حين سلام مركانا كوحدو كتجيه

firy mancity waxay noqotay kooxdii saddexaad ee markaas iyadu soddonkii sano ugu dambeysay ku guuleystay markeedii ugu horeysa koobkii weverge minsico sagaashan iyo toddobadii adiga dortmon labo kun labaiyi tobankii chelsea laba kun saddex iyi labaatanka mancity oo markii ugu horreysa koobkan iyagu xaqiijinayaan marka waan arki doonaa waxaan <muchna> adi doonaa kimig iyo waliba kooxda kubada cagta barcelona ninkan berihii ugu danbeyay aad baa la xiriir nika aigaas isag ad nwa badanbaa laga sheega laakin xogihii ugu dambe waxay tilmaamaa adiga kubada cagta bavaria in aysan ogolan nikawliba xita catalonianku fudmar dhaaaalr waxyaabahaasoo kale ingawax adaga buy marka warbixinada sheega barsho in raadinayso laakin guud ahaan waxbadan mashuul badanguma hayan buyii markanogaa y dadkhwa garankarn laba sano heshiis aniga koox kula jiro marka ma jir sol buuleeyahay waana sii joogaya sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamakugu noqon doon markaasl waa kusoo wadaa sheekncajiiba

waxuu gudsinaysaa shaqada quruxda badan ee ninkan isagu uu qabanayo waxaan ka hadleynaa ninka cajiibka erasmus holland oo manchester unity ae daneynayso erictonhagen uu leeyahay ha la ii keeno ninkan ha la ii keeno sida kelmaddu macno u leedahay walia so united baanu ku jirnaay iyo waliba rayaal madrid we noo soo socdaane ninkii ahaa urian timber waxaa leeyahay isaguo aaa albaabadabu u furaya inuu baxo oo kooxda kubada cagta ee akas isagu ka tago laba naadi baa ku dagaalamayaa nadiga manchester united iyo so nadiga liverpool xoguhu waxay tilmaamayaan in nadiga kubada cagta liverpool iyadoo ay u dagaalami doonto oo tenhagna wuxuu leeyahay saaxiibkg wiilkiigi hore baa tahay balhalka imo markaasi wiilka waaa suuragal mara isaguiaga dhaqaajiykooxdaas si, islamarkaa meel kale ka dado m c waalyaa waxa jadwadaleysay ama dejisay qaabkii ay u kulmi lahaayeen ninka lagu magacaabo ninki ahaa colybal khalido olball walya inter ayaa codsatay markaas si, nika ina qaadato maadaama baxayo ninkii ahaa wiilkeilren marka romelio lucacu ugorkisa iyo te ninkii a uh, trevo colova andre onana chelsea i kuwa wax badan ba isaga xiran isu dhadhaafi doonaan marka waxaan ku hayaa sheekooyin waa weyn mbabe waa malaies laakiin manchester unite waan ka hormarin doonaa ma aha hubaal mowduuc ka yar marka haduusan ka weyneynba marka maxaa yeelay waxaa lala wareegayaa koox lix bilyan ku fadhida maskaxdaada gili bal qiyaas adigu waxaan ka hadleynaa koox weyn oo manchester united ah maanta wixii ka dambeeya united dhib uu isdeynayaan maanta wixii ka dambeeya united wuu isdeynayaa murugo iyo mashaakil markaasi s markaa jariirada al wadan ee wadanka qatar ayaa qarxisay xaleytole qumbuled islamarkaana wejiga cushaaqda kooxda manchester nited a ku qarxiyeen markaas baa xaleytolew hurda xitaa hurdadiiiska toosiyeen waryaha kac maxaa dhacay war magidmiya united aalla tegay odagii sheeh jasim ba ror kulasii ordaya ha laga soo dhigo war haloo sii daayo aletole mara lk way taageersanaye ninkan in uu shee jasim la wareego kooxdan

keliya warbaahinta qadar waxa ledahay waxaa noo dhiman rasmina noqono laa fabrisio walaa atletic walaa xitaa david orestin kamay hadal laakin dab maadaama iyagu ay iibsanayaan waxa ositif yihiin xogta halkaba ka imansa kama imanaysa xogta raer ingrs markaas marka qadariyintu naadiga manchester united bay u ahaaneysa sida warkii ugu danbea tilmaamaaan ilbiriksi kastabaad maqli kartaa dadkan qadar

markaad fiidiso xalay to qombuld kalebaa wejigeedi lagu qarxiyey wiilka lagu magacaabo ka xalay waau ka yaabsaday sida kelmau m la iyadoo laska joogo biyuhu ay degyhin marqurabu gantaal u dhufta sibiyumeelkasagaaran abca ninkanbaa warad qoray sida u waramayso waradaasbuisagu yii anigu hadii aahay heshiiska xeeka igkuma darwajirqdob digdooraoiyaa isla markaana labo kun shan iyo labaatanka ab kuhanaatnka markaas masii joogi doono sababt haduusa xileeeeka san ku darin extensnsameynn laba kun afar iy labaatanka wx noqonaa bilash waan wa b sg iya asan qorsheynn b s g ma qorshey ilash i ulumeso laacibka xal wuxu kuyii marka ima inaad idartaan hadda aad iibisaan ama heshiis ma saxiixayo go-aanka idinka iskale markaasi

madrid baa soo gashay marka miiska bay saareysa wixii lacaga iyag a hayeen ay e keedinayeen beryahan keydka odagii ahaa beeradaas so ku haya miiska bay soo saaraya haddii qadar ay qaataan cabsida aniga midbaadin sheega rera madrd heshiiskan kala tuura ma awoodi weydeen haddii ay ma united si rasmia qadariyinta ula wareegaan alla di aruuriyo hadaan idin leh mamay isaga hadda maaa lagu leya nadiib kubedaagta madrid keliya ayaa rorit ah laakin boorsa markay timaado rrty kasta aad qabti waa hilmaameysa aislwaa lagu waalaa aaa balaay tii adiga dhan baa lagu bedelaya borwa arag baa lagusoo hordhigaa markaas baad leedahay walaahi bila laba sano le halkaa joogno adibabemaaabsbri araa xab ab ku jira wiilka malakiyas <muchas> ayuu isagu noqonayaa sida kelmaddu macno u leedahay ilbiriqsi kastaba marka laga yaaba rasmi inay noqoto miiska dalabka a saaraanoo lagu kala baxo laakiin waa ka tegi doonaa kooxda b s g xahaaeedka dambena waa joogaya laakiin bilash buu kaga tegi doonaa haddii saasa dhad lan hadda bay iibinaysaa b s g baalaleeyahay sii shaar gare barnaamijka waxaa cusub meel kasto a joogtaan